dalkan Sweden aan joogno hataa tagto meel baadiye ah oo dad cadaan ay weligood arki jireen markuu nin madow tago maalintii koo dhawaato la kulmay maxaa dhacay waxaa leeyahay dan isbaarta maniqa ayaa meeshan ka baxay waa qofkii madooba meelba meeshay xoogaa karamiye ka tahay fikirka waa lagu kala duwan yahay xumaan maha caaytana maha laakiin xadaarada waxay ka timaadaa meelaha biyaha iyo dadka ay badan yihiin baraadriga meeshay degan yihiin aan kula kaftay kulantii waxaana wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii gaas iyo gorfaynta buugga oo toddobaadkiiba hal habeenaad kala socotaan muuqbaahiyaha MMTV. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. كلنتي وعن أو وناكسن داوديال كوسو دواد مركلة إيا قاس إيا غورفاينتا بوغا تضبط كنا وحا مرتي إيغو هالكن ويس أحمد عثمان أو قراء صوماليا أو بوغا كلا دوان قراي أويس أدي أدو سدو استوديو MMTV سدو هذا ما سنتهي وإذا ما هاد يا إن شاء الله أريم بدنا واك شيء كسندنا. أدي أن هدي سؤال شو وهو ريورتان فيديو أويس بال سبرت تدك داودياش أن أويس واكما. أن أويس أحمد عثمان وحن كل شيء كسبر باري أن مقالة موجود في الدولة الصومالية وعن دكسي هو سلحي يدكسي سريع عن كذا بحي دكسي السريع 15 ماي تذكي يقانا marka kadibna waxaan waxbarasho jaamacad u doontay dalka India marka dalka India waa meesha aan ku uriyay sheekadan sunita marka meesha aan wax ku bartay muddo dheer yaraanteedii aan soo joogay markaan teenage ahaa runtii marka meeshana waxaan kala kulmay waxyaabo badan oo dhaqanka Soomaalida iyo ay isaga mid yihiin waxyaabo ay kala duwan yihiin maxaa yeelay waxaan weligay ku dhashay dal dadku shacabka dhan ay isku af isku diin isku dhaqan yihiin waxaan u tagay isla wadankii oo dadka aan isfahmi karin kala luqad ah total ma aha lahjad kala dhaqan ah kala diin ah iyo qaarkood nacab uu jiro laakiin qarannimada iyo wadaninimada ay tahay mid xoog leh marka meeshan ka keenay sheekadan inaan arifo صاحبي وانا marka inuu iman doona buuga san ku sheegnay waxa kale jirta dunia ku video adiga goormaad ogaatina wax qori karto ku sugaatina wax qori karto bilowgiiba qoritaanka horta waa sida dad badi ay dhahaan waa mawhiba ama waa wax qofka jecel aan ku xirnayn inuu qofkaas magac yeesho inuu lacag helo waa wax uu jecel yahay marka yaraanteedii ayaan waxaan bilaabay inaan qoro waraaqaha Ben Friends waa jeclaaday journalka Soomaaliya xilliga October ayaan wax ku soo qori jiray sheekooyin yar sheekooyinka inaan alifo kadibna aan qoro aan jeclaa marka waxay u bilaabatay markaan dugsiga hoose dhexe fasalka shanaad aan dhiganahay Soomaaliya iyo markii af Soomaaliga soo baxayna waxaan bilaabay inaan keligeyga aan qoro sheekooyin gaar ah ilaa iyo xataa waxbarashadeeda ma ahayn qoritaanka iyo journalism laakiin waxyaabaha aad jeceshahay waa ku daba soconaa shaqadaadii adoo wataa waxaa laga yaabaa xataa shaqadaada in jecelkan uu ka xoog bato run ahaantiina waa ka xoog batay akhriska iyo qoritaanka ayaan aad xoog saara hadda aad buugii ugu horeysay ma kanaad qortay waa mise waa ku kala ka horeeyay buugga ugu horeeyay aan qoray waa kan run ahaantii laakiin wuxuu ku soo baxay af English waxaa la dhihi jiray Skinless Goat in Somalia waa kii ugu horeeyay markaan joogay India af English wax ku baranaya afka Soomaaliga iyo afka Ingiriiska kaliya wax ku qori karay marka waxaa la dhihi jiray Skinless Goat in Somalia okay Skinless Goat in Somalia markaas ma waxay noqonaysaa
neefkii bilaa dhogorta ahaa haddii toos loo turjumo Yes. mise inuusan markaa ya neefkii bilaa dhogorta bilaa dhogorta ahaa ha Sax. markaa fiirisid neef oo bilaa dhogor ah waa wax cajiib ah strange ah Aad loo oo aan maaragtay aan la qaadan karin oo adduunyada aan ka helin haddana marmarka qaarkood noqon karaa wax caadi ah haddii laga dhigo marka sheekada waa soo geli doonaa waxay ku saabsan tahay oo waxyaabaha dadka ay u arkaan inay tahay wax aan la qaadan karin haddana markii laga dhaadhiyo lagu celceliyo ay caadi u arkaan aad iyo aad taas waa marka hadafka aad magaca ugu bixisay sababta aad magaca ugu bixisay ma saas in dadka ay maskaxda ka dhaqaajiso waa sheeko yaroo aan maqlay hadda ka hor oo buugga xataa ku dhex jirta oo maaragtay oo ku saabsan arrintan oo kale marka tiyaan soo qaatay aad iyo aad marka waxaad sheegtay sidoo kale magaca soomaaligana waxaa la yidhahdaa sunita ma magac soomaaliya mise magac hindiya sunita waxaa la yidhahdaa gabadha actresskaan aan dhihi karaa ama gabadha sheekada ay ku saabsan tahay oo cumar iyo ayada ay isjeclaanayaan magaceeda la yidhahdaa sunita markii aan rabnay inaan turjumno run ahaantii boodhari warsame oo buugga turjumay qeyb weyna ka qaatay aan sheekaysanay ayaa magacan iyo maaragtay aan isugu keenay magacyo badan marka sunita ayaan isku raacnay inuu yahay magac soo jiidanaya haddana gabadhana ay tahay gabar sheekada qeyb weyn ka leh aad iyo aad marka sheekadu marka adiga waxay kugu dhaatay markaad hindiya aad joogtay halkaasaanad ku bilowday qoraalkeeda soo maaha sax marka sheekada markaa ma dad aad aragtay mise waa sheeka aad maqasho mala awaala mise waa sheeko xaqiiqi ah waa su-aal fiican runtii waxaa tahay nin maaragtay journalist waxaa tahay aada u fikira maxaa yeelay dad badan ima weydiinin inkastoo nin journalist oo hindi ah oo buugga rabay inuu ka hadlo isla su-aasha i weydiiyey run ahaantii ma jirto qofka markuu wax alifayo maskaxda uu ilaahay siiyey maskaxda waa inay soo qaadataa wax experience waxa adi aragtay ama aan maqashay ama qof kale ku dhacay marka aniga iguma dhicin laakiin waa arkay waxyaabo badan oo waxaa jira aan ka simanahay ninkan cumar maxaa yeelay professorka laga hadlayo gabadhiisa la jeclaaday professorkaas waa professorkaygu ahaa guriga aan tago sida aan u tilmaamay oo dhan waa wax aniga goobjoog ahaa marka sheekada markaas ay igu dhalatay dadkan aada nooga duwan oo noo haysta inaan nahay dad afrikaan oo negro ay dhahaan marka ka waran haddii ay timaado in gabadhooda aan guursado ayaa sheekana maxaa dhici karaa marka tii ayaa aan ka fikiraya waxay noqotay sheeko oo hadda aan soo saaray maasha allah waa si wanaagsan marka sunita waxaa kaloo ku jira dee cumar baa ladhaa wiil kale sax cumar markaasi sheekadu halkay ka dhacaysaa waxay ka dhacaysaa isla gobolka oo aan anigana aan deganaa jabalbuur aldhaho jabalbuur waxa waaye waxaan ku tilmaami karaa soomaaliya gobolada isku wada mid maahan waa la kala ilbaxsan yahay meelba meeshay xoogaa karamiye ka tahay fikirka waa lagu kala duwan yahay xumaan maha caytana maha laakiin xadaarada waxay ka timaadaa meelaha biyaha iyo dadka ay badan yihiin baraadriga meeshay degan yihiin aan kuwala kaftame marka waxaan ka wadaa waxa waaye delhi iyo bombay ayaa ah meesha dadka ajnabiga isugu yimaadiin oo laga yaqaano jabalbuur anaga waxbarashaan la geysay waa meel dadka ay aada hinduuga oo weliba baadiyaha ay deganayeen marka aqoonta ay noo lahaayeen way yareed marka maalin walba waxaan arki jirnay waxyaabo aan la yaabno waxaad arkaysaa qof aan xumaan ka ahayn siduu u sheekeynaya badha inuu dhaho nigrogii ayaa maanta ii imaaday kama wada xumaan magaca nigro maqlay ninkii madow ula jeedaa aad iyo aad markaa cumar ma soomaaliya ka imanaya jalabuur buu imanaya sidaadoo kale cumar soomaaliya ka imaanaya sideedoo kale waxbarashu soo doonanaya jablabuur imaanaya dadka meeshaas cabdisalaam iyo dadka la fadhiyana guryaha ay degayaan waa wixii oo dhan waa wax dhab ah oo dhacay laakiin sheekada iyo jeceelka iyo aniga ayaa maaragtay sheeka ahaan u sameeyey aad iyo aad markaa sunita waa sidaas sunita markaa sheekadu jalabuur bay ka dhacaysaa ayaad sheegtay marka ayaa loogu talagalay inay akhristaan sheekadan ma dhalinyarta ma caruurta ma dadka waaweyn waa dadku buugga ku wajahan yahay waa qaybtee waa ku sheegaya waxaa waaye marka hore buug waxaan ku qoray af english isagoo english ah skinless good in soomaaliyana waa jiraa soomaaliya iyo kenya mar dhow aaday marka
nin publisher ayaa raba inuu Kenya edition soo saaro marka dadka afka English ku hadla way qanaa dadka Sweden degan dhalinyarada aan af Soomaaliga ku adag yahay inay bartaan waa muhiim af Soomaaliga laakiin buugan maartay danqin loo sayay Soomaaliya ayaa waa isla buugi isagoo af Swedish ah marka halkan Sweden waa Stockholm waa laga heli karaa iyo Sweden meel walba marka kan Sonita iyo asagaba waxa akhrisan kara dhamaan dadka dhalinyarada iyo dadka waaweyn waxa yeelay waa sidii film Bollywood oo kale film India oo Bollywood oo kale aad ha waayo waxa arkaysa inay magacyada laakiin way yara kala duwan yihiin Sonita Soomaaligana maxaa ugu bedeli weyday marka magac u yara dhigmaya de title-ka kan kale waa imka waxaad moodayn madartay laba aad sar warka laba buug kala duwan loo maleeyahay runahaantii ma aha wax sharci go'an ma jiro dadkii gudigii meesha Cabdulatiif Hilbares oo buuga runtii soo saaray marka Soomaali iyo aniga iyo Abodari shir aan yeelanay waxaan isla garanay magaca ugu fiican dadka Soomaalida soo jiiran kara inuu yahay Soomaalida aflaamta Hindiga jecel yihiin marka Sonita waxa waay xogaa waa very attractive Katrina Kapoor ma wasida laakiin Swedish ko kale waxay rabaan inay arkaan magacii oo rasmiga ah sheekada ku saabsan markii la akhriyo buuga magacana soo baxaya ujeedada dhanba inay ku saabsan tahay laakiin markii Soomaalida ay akhriyaan waxa way Sonita waa atrishada gabadha meesha ku jirta marka taasaan u dooranay marka buugan marka qoraysi waxa qabad ma ka hor yimaadeen mise uu fududaa oo dhinaca marka qoraysi qoraalkiisa waday marka hore qoritaanka ma aha shaqadeeda oo aan lacag ku helo ama ugu talagalay marka qofka hadduu waxbarasho mashquulsan yahay waqtiga ayaa caqabad ku noqonaya waqtiga gelin lahayd marka waqtiyadii dheeraad oo aan helay oo dhan waxaan geli jiray marka haddana tan labaad buugi in la soo saaro waxaa soo maray wadamada Carabta publishing house oo jira oo caadi ama arkaysa ilaa ay suurta gashay markaan Europe soo galay inaan publisher buugi maalgeliya fahma soo saar inaan helo muddo laba ku qaatay marka buuga isagoo qoraal jaba ku haysay tadeen dhanaano sidaasi oo qoraal caadiya iyo ilaa intii soo saaray ilaa iyo 5 sano waa ilaaway marka waan ogaa buuga inuu sheeka noqon doono Carabtan joogo waa iska shaqaystay arimahaygan marka waa soo qaatay mar walba waxa xasuusta kuwa airportka markii ay waraaqa ay baaraan ay dhigtay arday ma tahay maxaa dhacay waxay arkaan waraaqa badan ilaa markaa ma jirin CD waxa ma lama aqoon okay marka waa sidii aad marka buugan kulay horada English bad ugu soo saartay luqada Ingiriiska ku soo saartay dadka marka wax feedback oo ka yimid maxaa feedback kaaga yimid ama kaaga soo noqday su'aalooyin badan run ahaantii waxa meesha ku qoran oo inuu isaaciday nin la yiraahdo editor in chief aha oo aan la xiriirin magaalada Dubai Hindi waxa buugi markuu akhristay waraaqihii uu dhiibay markuu akhriyay runtii markuu dhameeyay telefoon ii soo diray wuxuu buugan it's going to up and up maxaa yeelay sheekada waa sheeka interesting ah maxaa yeelay asigu way u dhadhantay asigu waa Hindi marka buuga waxa akhrisan kara Hindida Soomaalida Afrikaan oo dhan maxaa yeelay waa dhaqan dhinac walba wuxuu kaloo ku siin karaa buuga sida aad u fahmi karto nolosha iyo dadka kale sida u fikiraan iyo sida dhaqanada lagu kala duwan yahay anaga laftigeena Soomaalida waxa meesha markii Jabal Buur aan fadhino waxyaabaha dhinaca diinta habka cuntada waa kala duwanahay koox walba waxa isku haysataa in dhaqankeedu uu yahay kan ugu fiican ayagana markii ay joogaan waxay u haystaan adduunka inay dhaqanka Hindiga ugu fiican yahay marka buuga waa kii kala saari lahaa oo tusi lahaa nin walba dhaqankiisa oo amaanaya asagoo aanan cidna dhaawacin runtii waa mid laga dhadhamin kara meesha maasha Hindidu ma akhrisatay iyagu Hindi badan akhristay maxay kan af Ingiriiska ay jecel yihiin markii aan joogo Dubai waxa ku nool Hindi badan akhristay oo ilaa hadda waxaan ku tala jiraa inaan London aan geeyo asagoo English ah aadi ma sha Allah kan Soomaaliga deemka soo saarto imka hawshiisa oo daimka hawshiisa socota kan Soomaaliga may hawshiisa waa dhamaatay Hilbares ayaa Soomaaliya geeyay meel badan Hargeysa ayaa ay u yaalaa xambarna waa la geeyay marka Europe oo aha problemka Europe-na haduna soo gaaray Stockholm marka waxaan jecelnahay haddana inaan meel aan dhigno oo dadkii raba meel walba Europe ka joogan in loo geeyo meel walba Europe ay joogan waa loo diri karaa insha Allah waa hagaag marka maxaa dadku ka faa'iidaan buugan marka qofku akhristo maxay isla uga soo baxo acceptance waxa waaye adduunka bini'aadanka ogolaansho maxaa yeelay adduunka
ilaahay dadka isku sii aadam iyo xawaa laga wada abuuray صح marka adiga inaad ku dhalato I don't know meesha ku dhalatay Sax. laakiin aniga muqdishaan ku dhashay inaan ku dhasho ma aha wax aniga go-aanka lahaa Sax. sax aniga shakhsiyan ma ahayn ما دوران haddaa ku dhalatay hargeysa adiga shakhsiyan ma lahayn haddaa ku dhalatay qabiil kale ka dhalatay adiga laguma weydiinin ilaan waa indhahaad furtay adoot marka waxyaabaha anaga aan nahay ma ahan wax anaga aan samaysanay waa wax ilaah go-aan gaaray marka qof waliba waa inuu meeshuu ku dhashay afku ku hadlo inuu haysto keliya waxaa muhiim ah diin khalad haddii aad tahay wadamadan kale ku dhalatay iyo diimaha kale waxa fiican juhdi inaad samaysid aad soo raacdo diintaada saxa diin saxa laakiin dhaqanada kale waa in lagu faanaa oo lis ogolaadaa Aad. yani in la iska guursadaa in buuggan wuxuu ku tusayaa maaragtay nin soomaali oo wanaagsan oo fiican ayaa dadka hintida waxay arkaan negroa waa nin madow waa nin aan la aqoonin waa nin meel ka yimid aqoonin gabadhana ma siin karno waa same thing soomaalina way ka dhacdaa Aad iyo aad. dad la leeyahay lagama arrimahaasoo uu la dagaalamayaa buugga markii dadkii uu brainwash ku sameeyo ما شاء الله ما شاء الله وزمي والله واد يا wax fiican. waxaad wanaagsan weeyaan aad wanaagsan weeyaan waran marka aweyso wax sheegtay in dhaqanka way kala duwan yihiin dadkiina aad bay u kala duwan yihiin marka Cumar marka uu gabadha maartay doonay inuu doono reerkoodii ka doono dee waa dhaqanku kala duwan yahay laakiin intii horta gabdhaha ragga doono soo maaha marka isagu laakiin isaga doonaya sheekada xiriirka iyo jacaylka cumar iyo sunita maba la isla gaarayo inuu doonto صح markii la ogaado in xiriir leeyihiin intaanba guur iyo waxa la gaarin inta xiriir leeyihiin ay wada socdaan way is arkayaan waa sheekaysanayaan markii la ogaado laga warhelo inay rabaan inay xiriirkooda u fiicnaado isguursadaan ayaaba dhibaatooyin badan ka hor imaanaya caqabado iyo problema ka hor imaanaya waxa ku jirta marka sheekada caqabada dhibaatada weyn ka dhacayso buuga dhexdiisa ku jirta sax marka badtadu camad inoo soo yara qabanay of course tusaale ahaan haddaan maaragtay aan meel ku akriyo cumar keligiisa ma ahan waxaa la degan asxaab waxaa keliya dhaqanka soomaalida aada ugu fiican waxaa waaye markii dibadda la joogo soomaalida waa walaalo way isgacan qabtaa run ahaantii waxay kula degiin ayagoo afar ah oo aan kala qabiil ah aan hore isku aqoonin markay is arkeen dadkii isku yimid markii dhibaata ay timid sunita iyo saaxiibteedii iyo dadkii kale waxay isku dayaan inay baxsadaan oo gabadhii iyo cumar ay wadanka ka saaraan caqabadaha darteed iyo dhibaatada marka meeshaan hadda beejka aan ku akrinaya waxaa ka mid ah cabdirasaaq jaamac cabdisalaam iyo anjeli weli gacmaha ayay kor u haadinayeen maca salaameyntii ugu dambeysay saaxiibadooda ha cumar iyo sunitay maca salaameeyeen gacmahay kor u qaadeen oo sameyn tareenkii markii uu mirqay ayay gacmaha tartiib si muruga leh hoos uga wada dejiyeen afarta saaxiib ee soomaalida ah iyo gabadha hindiyada ah waxay sii ogaayeen inay u taal sidii ay luga bixi lahaayeen rashada saaxiibadooda ka baxsadeen maxaa yeelay way saacideen cumar iyo sunita laakiin dhibaatadii bajbalbur waa ka jirtaa ayagay u taalaa booliiska ayagu weydiinaya waxaasoo dhan way u bareereen anjeli way ay ogeed in CID da waa criminology su-aalo ay weydiin doonaan iyada oo waalidkeeda u garab joogo marka arrintaas waxaa waaye markii ay baxsadaan cumar iyo asxaabtiisana waa lasoo weeraraya of course gabadhiyaa la rabaa gabadhanna waxaa loo haystaa aawi saaxiibtaadii marka meeshii waxay noqonaysaa meel problemka uu bato ayaga hataa ay baxsadaan oo ay gaarto arrinta safaaradaha wadamada afrikaanka marka safaaradda soomaalida ma dhex galaysaa safaaradda soomaaliya safaaradda soomaalida qayb weyn ay ka qaadanaysaa maxaa yeelay safaaradda soomaalida waqtigaa waxay ahayd kuwa ugu fiican markaana marka laga hadlayno soomaaliya ma jirin dagaaladan weli ma bilaabanin waa mar midnimada ay xoog badneed markii arrintaa la ogaado safaaradda soomaalida qayb ay ka qaadanaysaa sheekada goorma dhacday marka يعني مركز ألفتيده شكل مدح يعني نعدم ونشيل وقت ما تريس واسقاش ميدي ملها هاد وقتي ذا أو مركتي وقدم بنتي سيدت ميدي دمات كذي مركا شكذا وحين النقطتي وح ومعقولة ودعي كرا عيال وحيابها وضب حاد كصابصن in dadka ay kala qabiilihiin kala dalyihiin kala dhaqan yihiin haddana isdiidan yihiin ay muujinaysaa maahanti aweyso markaa kulli waad iska taqaanaayo runtii waa sheekay aada u xiisa badan soomaalidana wayba ka dhacday imika in marka qaarkood laisla baxsado marka familiyada isku diidaan tiyo lais takuurayo oo kale marka maxaa isleedahay fariintu bedeli doonaa buugani marka dadku markay soomaalidu akhristaan hadduu wax bedelayo
waa bedelaya of course. Waxay ku xiran tahay marka hore dadka inta nooca haddii dad badan ay akhristaan ama ay isku gudbiyaan sheekada. Maxaa yeelay sheekada waxay ku saabsan tahay in laga baxo mentalityga ah ama maskaxda ku foorarsan in qofkan intuu ka yimiday. haddii gabar aan diinta islaamka haysan qofkan dartiisii jaceelka ay soo baxsatay ay Soomaaliya timid oo dhaqankooda ka soo tagtay, macnaheedu waxa waaye dadka inay is ogolaan karaan ayaa muhiim ah. waxaa muhiim ah in si walbo aan kala duwanahay ani adiga haddana waxbaa naga dhexeeya. tusaale ahaan adiga badalan ba hadda I don't know gobolka ka timid aniga Muqdisho ka timid, marka laakiin waxaa naga dhexeeya waxaa naga dhexeeya diin, waxaa naga dhexeysa waxyaabo badan oo dhaqankii isku mid aan ka wada nahay. waxaa laga yaabaa muus iyo bariis inaan wada cuno dhammaan aan kusoo wada kornay dadka kale aan kaga duwanahay. marka dadka markii ay ogaadaan waxyaabaha dadka ay ka simihiin waxay imaanaysaa inay indhaha furaan run ahaantii. waxyaabaha naga maqanna waxay kamid tahay Soomaalida wax ma aqrino. haddii aan bilowno in waxyaabo badan aan aqrino buugaag badan aan aqrino maskaxda furmaysa of course. marka xagga waxyaabaha laga siman yahay Sunita iyo Cumar maxay ka siman yihiin? waa labaduba waa dhalinyaro waxbarashada jecel. waa dad run ahaantii xitaa Cumar asxaabtiisa waxay u arkayeen qalad inuu jeclaado qof ka duwan dhinac walba. asigii niyu u hayay inuu u bareeray ayadana sidoo kale. ayadana labadooda waxay ka siman yihiin, labadaba waxay khilaafeen dhaqankii iyo caadooyinkii qabiilka sheegay ama dadka martay asxaabtooda sheegay. marka waxay guursadeen qof kale ka duwan. taana ma sahalsana maxaa yeelay waa taqaanaa Soomaaliya waxaa lagu leeyahay qof yaqaan guurso qof wax yaqaan lagu dhalay sidaasoo kale. marka yacni ma awoodi karaan inay ka baxaan, inkastoo hadda Soomaalida ay isbedeshay dadka qurbaha yimid. ma aha aniga inaan dhiirigelinayo in la guursado ajnabi, laakiin waxaan ka wadaa in qofka haddii xiriirka u dhasho waa in la fiiriyaa bini'aadminimada iyo sinaanta oo marka iyo diinta aad iyo aad. Cumar sida waanu aragnay inuu Sunita family-keedii uu ka soo horjeeday reerkeedii. Cumar reerkiisu ma ku jiraan sheekada amba si warkeen si fiican u soo dhaweeyeen markii ay maqleen Cumar arintaas ku dhacday, dhibaato ku dhacday oo soo laaba rabaa waxbarashadii hata waa ka soo tagay jecel. way u doobteen ilaa arboorka yimideen waxay tuseen jecel wanaagsan gabadha inay kamid tahay tahay gabadhoodii oo kale. maama Sacdiya oo hooyadiisa ah ayaa run ahaantii sheekadan skinless goat ayada keenaysa, ayada ugu sheekeynaysa. waxay leedahay bini'aadanka waa maalin iyo 2 maalmood inay ku arkaan markii dambe. taana waxay ku tusaysaa buug wuxuu ku tusayaa dad badan oo Soomaaliya waxaa jira asalkooda Spanish kiimida laga yaabo ay muslimeen, laakiin generationkii markuu dhamaado waxaa lagu accept gareena. waxyaabaha hadda nagu haysta Europe oo dhan waa sidaa. maxaa yeelay midabkeena xoogaa waa madow yahay, dadkiisi kale noo arkaan. laakiin caruurtii markii ay muddo soo wareegato waxaa laga yaabaa in lagu ogolaado. marka maalinta koowaad kaliya ayaa dalkan Sweden aan joogno hataa tagto meel baadiye ah oo dad cadaan ay weligood arki jireen, markuu nin madow tago maalintii koo dhibaato la kulmaya. maxaa dhacay? waxaa leeyahay dan isbaarta maniqa ayaa meeshan ka baxay, waa qofkii madooba. haddana laakiin markay maalin walba ay arkaan waxay baranayaan. hadda sidii hore maahan 30 sano ka hor sida loo arki jiray Soomaalida wadankan iyo maanta isku mid maaha. dadka maskaxdooda way la qabsanaysaa. صح وهاك waa si wanaagsan aweyso. marka maxaa sida marka mustaqbalka kulli buugan wax badan ka bedeli doona munaasabad Soomaalidu fikrayso dhexdin kasta wada inuu hadii norkana wax ka dhacay Sunita iyo Cumar laba qof oo Soomaalina hadalkooda badaa oo la isku diiday dhibteeda leedahay. aad iyo aad baad mahadsan tahay. ugu dambeyntii akhristayaasha buuga maxaad fariinad u diraysaa? waxaan sheegayaa horta dadka Yurub jooga oo dhan buugan anagana soo xiriiri karaan meel adag meesha joogaan. Facebook Aweys Usman maaragtay telefoonkii waxa waa yaalaa. marka meel walba ay joogaan lagu keenayaa qofkii raba kan Soomaaliga Yurub iyo Mareykan meeshuu joogo. Soomaaliyana waxa waa Hillpress ayaa xafiis badan ku leh, waa laga heli karaa. waxaa kaloo rabaa inaan u diro fariinta ah buuga iyo si ay tahay dhibaatooyinka wadanka Soomaaliya nagu haysta maanta udub dhaxan markii dib loo raaco waa is ogolaansho la'aan run ahaantii. maxaa yeelay adiga walaalkaaga kula dhashay waxaa shaqaysaa u diraysaa, waxaa jeceshahay guul inuu gaaro. waay ilaah baa kugu dhaliyay laakiin waa walaalkaagii. ka waran sida islaamku sheegay haddii ay dad badan ay walaalahaaga yihiin waxaa laga yaabaa dhammaanteena ayaa gacan. marka taasoo kale ayaa noogu yar. nin waliba selfish uu rabaa keligii inuu noolaado.
resourceka aan haysano wuxuu waa kooban yahay waana wada deeqaa badda iyo maaragtay cirka iyo dhulka beeraha wax walba marka aan noqono in Hargeysana aniga aan lahaado Djibouti aan lahaado Xamar aan lahaado Baydhabo meel walba aan noqono dad dhinac walba ka midaysan insha Allah that's my message taasi way geysan tahay وهجاج داود يعني تحسن قصة قبلنا آدي أدبنا جمع علنا يا أويس أحمد عثمان وما تقدر قب قدني برنامج كجاس يقول فين تبوجا تاني تام برنامج كان واقعي كوبات أنا ده برنامج لبات أيان كقمان دونا أويس أو بو كلاء يقول فين بو كلاء أيان كقمان دونا تاني يقول تني برنامج كان ميدا نبدأ